غورسن ان داوديال و ماركالي حليا حقيقو هاد كلا سعطان الو الميديات تيفي غيبتو محانو اذن كو هينا عبسيدا رير قلبيت كو اهدن دولة توسكا اذا مادا نوكلير كا اير روشكا اولا شاكي دوان ان اي قبسان دونان ايو حقو حساسي اح او انو اذن كا حينو انتين ان حالا دها اوغدقرين داوديال وحانو اذن كا عطسان اينا هاد ديال لايدمو ان اد برنامج كا انو فافيسا حدانت هوران اوغا ترسانينا اد نغسو بيرتيد مدانة اما مروو مهاتسان ان مركز تاريق دو افري تونكي اكتوبر لابا ابر لابا لابا واركنا واكي سدحاد دعا قبيال مركله سودو هذا يادو دوان لفلايا ان روشكو او سميو اما سمين دونو دولتو سبلاران او اي كو سمينيان يعني. اذا مدو نوكلير كا احلي مدحوين فلاديمير بوتين او كو هنجبي ان او اديكسان دونا بهوبكاس ايا وحا مرايكن كا يحلوفادي سا اي اقباد كنقون دونا ان اي خوبيان فرقا كا ادها يا ليلغا يو وحا نبتا سراكيشا مرايكن كا يكو رارقال بيتك ايا لفلايا ان اي ابادان تاي ان اي كو جيران تيجابين تا gantaalada balistiga hawlaha lagu qiimeenayo waqti Putin uu si aad u hanjabay in uu hubka nuclearka uu adeegsan doono in uu Ruushka ku difaaco ka difaaco duulaanka aan qarsoodiga ahayn ee lagu hayo ee uu sheegay qaar ka mid ah saraakiisha reer galbeedka ayaa ka walaacsan in Moscow ay si ula kaca isugu daydo in ay tijaabadan iyo dolatuskan u dhex raaciso gantaalo xambaarsan hubka nuclearka ee wax gumaada colaadaha ka socda dalka Ukraine saraakiil badan oo reer galbeed ah ayaa sheegay inay jirto caqabad dheeri ah si ay runtii u hubiyaan in ficilada ay arkayaan yihiin jimicsi balse aanay ahayn weerar dhab ah xoogayaha guud ee ururka ciidamada NATO Jens Stoltenberg ayaa shir jiray oo uu ku qabtay caasimadda dalka Belgium ee Brussels ku xaqiijiyay in isbahaysigu uu si dhow ula socon doono dhoolatuska nuclearka ee Ruushka sanadla ah iyadoo ay jirto buu yiri khatar iyo halis badan oo ka heer sareysa wax badan qarniyadii la soo dhaafay dhoolatuska nuclearka ee sanadla ah ee NATO ayaa isagana la qorsheynayaa in isla waqtiga ka Ruushka lagu soo beego inkastoo ay sheegeen in kooda la qorsheeyay kahor duulaanka Ukraine Mareykanka ayaa isagu sheegay iyaga oo inta ku daray in si joogto ah loo qabanayo waqti isku mid ah sanadka in ka badan 10 sanado dhoolatuskan ayaa sheegay inuu ka dhici doono masaafo ka fog 1000 kilometer ama ba 652 mayl goobaha u jira Ruushka taasoo u eg talaabo isugu dhex jirta dhoolatus iyo xaalad dejin labadaba oo ay dhanna ka tusayaan in ay iyaguna heegan dhankooda kaga jiraan dhanka kalena ay ka sheegayaan in aanay u dhoweyn Ruushka markaan ay xaaladda dejinayaan 14 waddan oo NATO ka tirsan ayaa la filaya inay ka qayb qaataan dowladuska isbahaysiga oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee qaadi kara madaxyada nuclearka laakiin kuma jiraan bambooyin nool taalaftigeeda ayaa iyadu u eeg mid ay xaaladda dhinacna kaga dejinayaan dhinacna ay dowladuskoodu iyo heegankooda ka shaacinayaan saraakiisha Mareykanku waxay sheegeen iyagoo intaa ku daray in ciidamada Mareykanka ee diyaaradaha loo yaqaan B-52 ay ka qayb qaadan doonaan dowladuskooda inkasta oo aan sii wadi doono howlaha caadiga ah si aan u joogteyno tababaradeenna ma jiri doonto fariin gaar ah oo ku wareegsan jimicsiyadan bay ilaahdeen taalaftigeeda ayaa mar kale ama mar saddexaadba ka dhigan in ay xaaladda dejinayaan si kasta haatee waxyaabaha argagaxa leh ee ku soo biiray dowladuska sanadkan waxaa ka mid ah in madaxda wadamada wax ismoodaa ay dhammaan geli doonaan dhulka hoostiisa waqtiyada ay socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada nuclearka ee Ruushka taasoo caddeynaysa ama ka dhigaysa in la marayo waqti xasaasi ah oo cabsi iyo walaac badan.